ciilaba maanta inta la fadhiyaba waxaan ciil la fadhiyaa canshuur bixiya ahay $15 bilowle bilaga qaata maanta dibkaana ay haysto cid wax noo dhaameysan ma arkeeno wallahi ani waxaan dhigi lahaa dawladda san hadayna noo dhaameynin amaan hana siyaana AEB iyo baqtigana naga daayana magaalada muqdisho saacadii la soo dhaafay waxa ka daay roob xoogan oo saameyn ku yeeshay magaalada oo dhan gaar ahaan isku socodka dadkii sidoo kale gaadiidka qaybihiisa kala duwan roobabka ayaa biyo dhigay wadooyin muhiim u ahaa bulshada sida wadada Ceelqalow ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo wadooyin kale meelaha qaar waxaa ka muuqanaya wasakh fara badan oo biyaha ku dhex jira ay ka mid yihiin baco caagado cafaayado iyo waxyaabo kale oo deegaanka aan u wanaagsanayn dadka ayaa marmarka qaar isku dayaya inay ka gudbaan biyaha ilaa haddana ma jirto cid isku hawshayn biyaha si ay ka saarto wadooyinka wada mooto bajaaj ayaa inoo sheegay mootadiisa uu ku soo buufiyey lacag gaaraysa $40 oo shan ka mida lagu qasbay inuu bixiyo haatanna uusan haysan wada uu maro wallaahi waxaa la yaabanaa aniow maanta roobaa daa horta alxamdulilah nimcad rabbi waaye laakiin haddana saas ay tahay wax maheena isheeg adiga meel aan marno ma lahan dadkii waa soo qaadnay dadkana intaan ku dejinaynaa biyo meel loo maraaya ma lahan anigoo waa kana sheeg amarka dowladda fuliyey oo mootada lagu soo buufiyey ee isheegada $40 laga soo qaatay oo $5 albaabka ku galay $5 albaabka laga qaatay $35 baatii dowladda ay sheegna noogu amartay $5 maxaa la baada booliiska iga qaatay $40 ay u buufsantaa maanta meel aan marana ma lahan dadkan xaafadood ka soo qaada waxaa dhigaa inta iyagoona weli lacagtii aan u baahnaa laga siinaynin wallaahi taas aniga hadda wallaahi ciilaaba maanta inta la fadhiyaaba waxaan ciil la fadhiyaa canshuur bixiya ahay $15 bilowle laga qaataa maanta dibkaana ay haysto cid wax noo dhaameysan ma arkeeno wallaahi ani waxaan dhigi lahaa dowladda san hadayna noo dhaameynin amaan hana siyaana AEB iyo baqtigana naga daayaana aana sidaana ku shaqaysana haddii maalinta waddada xirantaan aakhursano ma waddana waa nagala xirtaa isheeg adiga AEB waa nala soo xukumay haddana biyaa waddada naga xiray ilaa ay haddana wax dhaqdhaqaaq iyo camalaad isheegna oo muujinayaan ma arkeeno fariid aan direyna waxay tahay islamaanta gudaha dowladda waxaan ka codsanaynaa inay biyaan xal naga raadiso isheeg adiga meelihii la geynaya la geeyo laakiin aan nagala xaliyo biyahan haddii aan ahay gaadiid leedahay bajaaj leedahay $5 booliisa iga qaatay anigoo 3 saac xaafadeeda ka soo baxay 12:15 saac 3 saac feelkaan galay 12:15 saac markii la gaaray albaabka imaaday allah $5 haddaan diran ma galaysid $5 haddaan tuurin ma galays $5 maxay tahay $5 albaabkaa ku galaysaa lagu dhaha xarunta dharkeen le waa $5 albaabkaa ku galay ma galaysaa la haddii kale waa bixiyey waa galay $35 gudaha ku dhiibay $40 saas ugu buufsantaa mootadeeda wallaahi cabashadaas dad badan oo walaalayaa iga dambeeyaan ee taasoo kale ku dhicin gobolka Banaadir waxaa dhihi lahaa meeshaas amar si degdeg ah nagala xaliyo sida walaalaha kale dhibaatoas ay u marin qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay inay yihiin canshuur bixiyaal aan haysan adeegyadii dowladda ay kaga baahnaayeen sida in xal loo helo meelaha biyuhu ay fariistaan wallahi aniga horta casr hadda la gaaray salaada mashaayidku waa xiran tahay mashaayidka wartii aa la qoday wartii aa qashinka soo celisay biyaha ilaa dabooyad imaada ma laha ilaa maamul imaada ma laha walaa degmo walaa ogaasimo waaxeed ilaa gudoomiye ku-xigeen wax imaada oo dowlad ka socoto ma jirto marka saa arkayso waayo waa ujeedaa baawur ma mari kara iska daa bini aadan mari karin marka dhibkaasaana haysto waxay u hayaan haddii saan ku socoto cudurro badanaa ka dhalan karo caagiga siba caagiga bacyaasha ma fahanta wax weyn in laga qabto waaye dowladda waxaan ka codsan lahay annagoo shacab aan nahay canshuuraha dhiibnaa si degdeg inay inoosoo gaarto booyada keento wax ka qabato kolley dabcan way arki doonaan wayna arkayaan meel la mara ma leh laami dhan waa go-an yahay walaa bajaaj walaa dameer walaa bini aadan wax soconaa ma leh casr salaad xataa lamaado wallahi aniga mashruucaas wuu socday ma aqaan meel ku dambeeyey kolley ilaa hadda 9 bilood hal sano iska dheh ilaa hadda hal sano waa socdaa ilaa hadda wax muuqda ma aragno talinta dira waxa waa dowladda si degdega ayagaa dadka shacabka dowladdu ah shuuray ka qaadaan si degdegna usoo gaaraan saan wax u dhaamaan inkastoo maanta ay jumco tahay haddaan nooma suurta gelin in dadkii ay tagaan qaraabo soo salaamaan ama sa dukaankaasoo kale in maanta to maxaan qoraa wax ka soo gata ma suurta gal maado xaafada inta degan waddadii baa xirtay biyihii waa xiray baabuurta isku gooshaaya bajaajkii kulli waa istaageen dadki waxa waaye waxaa lagu jiraa eero go-aan biyaha sababeen roobka u sababen maa garteen
walaa dhibaato badan waxa way biyihii dhana magaalada waxa madana meshaan isugu yimaadeen qashin ka dhanba meshaan isugu yimid waxana kanaaca ka dhalanaysa waxa ka dhalan kara cudurro kala ka dhalan kara wadooyinka hada waa xireen waxaan moodaa hadii saanaysi ahaato cudurro badan dhibaato badan oo ka iman kara walaahi inta badan dadku waxay yiraahdaan dawladda lahasa ahaato ani waxaan oran lahaa dadka ganacsatada dadka deegaanka dadka dhehel u ah wadooyinka biyaha ay fadhiistaan ayaga waxa la rajaynayaa inay abaabulaan inay olole ay galaan oo dawladda la galaan ay kala dhacsiyaan in ay ayagna wax la yimaadaan dawladdana ay gacan qabato si wadooyinkii iyo dhibaatooyinkan looga soo matabax waa dhibaato taas laftigeedu waana mid u baahan isxasuusin la hadal xagga dawladda in loo sheego dadku inay cashuur bixiyaan dadku inay muwaadiniin yihiin dadku inay xaq leeyihiin deegaanku inuu xaq leeyahay waa mid u baahan dadkii in lagu baraarujiyo loona sheego markasta waa arrin jirta waa saxda walaa fariinta hadda aan soo jeedin lahaa anoo waxa la yimid mujtamaac dhamaan xafadan degan waxa waaye in biyahan wada loo helo in hadda kadib aysan kale aysan dhicin oo xal loo helo waxaan noqday wax soo laalaabta in hadda kadib aysan dhicin wadadan biyaha fariisadka ay ka dhamaato in mujtamaaca xaafad deegaanka dawladda ama midda federaalka ahaato ama midka deegaanka ha ahaato in dhammaantay isku tagaan xal loo helo biyahan iyo shacabka xaafad deegaanka saameynta ugu badan ay roobabkan waxay ku yeesheen dadka barakacyaasha iyo sidoo kale kuwa danta yar ee ku nool muqdisho inta badan wadooyinka waaweyn ee ku yaalla magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya ayaa ah kuwa aad u liita islamarkaana u baahan dib u dayactir ballaaran iyo in loo sameeyo meelaha ay ka baxaan biyaha roobka sida bullaacado ama dhuumaha biyaha cabdisattaar xajicali shabelle tv